kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogta shiine. Aan idiin soo gudbino xogta ugu dambeysay iyo weliba falanqayn gaar ah. Barnaamijkan waxaan idinku soo gudbin doonaa fadeexadii ugu xumayd oo kusoo baxday xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed, isla markaasina ah fadeexadii adduunkan idin haya. Laakiin intaana marka hore falanqayntaas u gelin, waxaan halkan caawa ka aqoonsanaya in Soomaaliland ay tahay dowlad ama ay tahay jamhuuriyad madax bannaan. Sababta aan maxaan saas u leeyahay, waxaana saas u leeyahay arrimaha aan idin soo gudbin doona sababteeda iyo ciilkeeda iyo cadadeeda iyo weliba ayaa sabab u ah sababta aan saas u leeyahay. Ugu horrentii waxaan idin soo gudbinayaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo waayadan aad moodaysay inay isku dabaalamaan yihiin, isla markaasina caqli xumada ay saaxiib ku noqdeen. Inkasta oo dadka qaar ay qabeen inay aad u kala caqli wanaagsan yihiin oo markii hore la aaminsanaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu caqli wanaagsan yahay kadib siyaasadiisii muddada hoggaaminayay ee uu ka tegay si markaas dadka Soomaaliyeed ay ku ammaanaan, taasna ay ahayd dadka Soomaaliyeed midday ku ammaanayeen. Laakiin waxaad moodaysay in hadda dib u raacay raadkiisii iyo fadeexadiisii uu dagaalka iyo ku geliyay dhibaatada Soomaaliya uu ku geliyay inuu dib u raacayo, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga laftigiisa wixii 5 sanoodood uu qabtay iyo weliba sida dalka uu kusoo galay cid kasta ogtahay. Haddaba inkastoo waayadan ay wadeen dhaliisha ay u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii hore ee Soomaaliya soo maray, isla markaasna ay dhalin u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, hadda waxay muuqataa dhaliishaas inay ka gudubtay qadkii cagaarnaa oo qadkii casaa ay u gudubtay, isla markaasna xadkii ay ka baxday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay shir jiraayad ku qabteen magaalada Muqdisho oo ah shirkoodii ugu dambeeyey, isla markaasina waxa uu hadlayay mid kasta 10 daqiiqo waxa alaale wuxuu ka hadlay oo nuxur ah oo anigu aan ka dhex saarana waan garan waayay. Ugu horreyntii runtii qodbadoodan markii aan daawaday waxaan kala dhexbaxay caqligooda saxda ah labada hoggaamiye ee Soomaaliya madaxda ka soo noqday, waxaan kala dhexbaxay. Tayib, waxaan rabnaa inaan u gudubno arrimo muhiima oo deegaanka ka socda. Waxa la yiraahdaa integration. Ma maqashay horta? Integration waxaa la yiraahdaa isdhexgal. Integration waxaa la yiraahdaa isdhexgal. Yaa isdhexgalaya? Yaa isdhexgalaya? Inaan fahmnaa rabnaa. Soomaaliya isdhexgalaysa, madraska isdhexgalaya, mid kale isdhexgalaya. Xaggeesa loo socdaa? Ugu horreyntii Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka hadlay siduu sheegay arrimaha isdhexgalka ama wada shaqeynta u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya, Itoobiya iyo dalka Eritrea ayuu ka hadlay. Waxa uu ku tilmaamay isdhexgalkaasi inuu yahay markaasi mid aan loo baahnayn, oo siduu sheegay ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay isdhexgalka halka laga raadinayo wadamada sheegay laga raadinayo. Sax, waa wax fiican. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed asaga ma la weydiiyey markuu Kenya u saaxay badda Soomaaliyeed sababta uu u saaxay iyo ajendaha uu ka lahaa ma la weydiiyey. Runaantii waxaa ii muuqanaysa markaan khudbadooda dhageystay labadan madaxweyne ee Soomaaliya soo maray, mid kasta wuxuu dalka hoggaaminayay 5 sanoodood muddo ku dhow 10 sanoodood ku dhowaad bay Soomaaliya ka qasaariyeen. Waxay qabteen oo hadda Soomaaliya ay ka qabteen iyo fursadihii ay haysteen waxyaabaha ay uga qabteen ee maanta ay ku faani karayaan, qof markuu doono inuu meel soo istaago oo qofka uu wax ku dhaliilo waa inuu wax u sheegan karaya, iyagu ma sheegan karaan. Waxay qabteen oo 5 sanoodood ay qabteen u sheegan karayaan. Laakiin waxaad moodaa in ay arintii u leexiyeen hadda oo ay eedeyn ka dhigeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu raali gelin ka bixiyey Soomaaliland dhibaatada loo geystay. Reer Soomaaliland ayagu dhibaatada loo geystay dadka ku deganaya oo maalin kasta warbaahinta isla soo taagaya oo 5 sanadood oo mid kasta uu xilka hayay awoodi waayey, raali ahaada inuu warbaahinta ka dhaho, awoodi waayey in maanta intay warbaahinta iska soo daagaan rag olole ku samaysanaya, reer Soomaaliland ma aqbalayaan. 10 sano ay intan soo jirtay intee leeg bay reer Soomaaliland diyaar u yihiin maalin kasta in magaalada Muqdisho looga ololeeyo dhibaatada loo geystay, oo hadda madaxweyne raadinaya uu ku ololeeyo in uu ku digto dhibaatadii loo geystay reer Soomaaliland uu ku digto. Hadii ay ku eedeynayaan oo eedeyn ay ka dhigayaan madaxweyne Farmaajo eedeyn uga dhigayaan in markaasi uu raali gelin bixiyo, soo ma muuqanayso inay iyagu qabaan in markaasi raali gelin ba aan la siinin inay iyagu qabaan, soo muuqan mayso taas.
الشيخ شريف الشيخ أحمد يحسن الشيخ محمود لابد وشنس النوضات بدل كهو قايمني ولين أفكو دالاقام مقال إن غير سومال لان أي رالي قل يرق بحيان أو أرنتا رالي قل أي كسيان مركاسي لقام مقال مركا غير سومال لان أيقو رالي مكيهين إن مالك استنين قلبك كان نعب أو لأوقي هاي أود وشنس النوضات إنو مركاسي أودهو رالي هذا إن مات أو كؤولو ليو أو أهدين كردقو خير سمال لان وعلى حسوقي وحكا وين باهيهين رالي قلتا وحكا وين وحكا وين اعاد هاد كدوني سيد فرماشات كدوني سيد شانتي سنوات اعاد شوكتي محاد ادوه رالي قلو بحويدي يا كورتاقنا محا كورتاقنا كرتدا ما ديالتا هاد كرتي كدوني سو دولاد هاد اجتا هاد كرتي كد مركز كرادني سو هذا بالكلي بيار بان يديسو قد قد بين دونا وهذا اللدو دي اساد اي لقي ميسان كوو مدحدة صوماليات شاقان اي مدح صوماليات إني يهين مركزي سدى أولق ميان إيه هذا اللذو ذا إيه قابك عقل اللي هو ذا كتشرة أوي هاي بحال دباك كلبيان رب المركز هورا إذين سوى قدبين دوناي بالإلقي باي رقاسي واوين مدح صوماليات صو نقضي مدحوين قاري مانت أتاقن إني مركز صومالي مدحوين كنقضان أوليب أن أغنى شيف شريف مركي سيسا دحاد أما مركي أفراد إنو دوني إنو مدحوين النقضة إساق أو كسو قلي مركاسي أود كسو قلي سومالي مدحوين يدو كسو قلي إنو أود يدقال يقب قبل درتين وكسو قلي أو إلهي كوغولي سيي إنو لابتشار أو إسكو حكتو أو مركاسي أود دونت مدحوين أو إساق كوغولي سن ما أنت هذا الكيسان يد علادي سمحي أمو قرن ساعة مركاسي إن أو دوني qaabku wax ku helay markii oo hore oo ahaa dagaal inuu maanta ku raadiyo oo dagaal uu sababo inuu raadinayo baa cad oo halka shaqsheelif ka cad dadka Soomaaliyeed ee dhulkaas degan laba qabiilo isdirtay lama ahayn maxaa ku raadaa lama ahayn reer reer ku duulay iyo deegaan deegaan ku duulay lama ahayn dawlad dadkeedii iyo dalkii qayb ka mid ah inta qaadatay xasuuqday ayay ahayd طبعاً مر بدلنا والله وهذا شيء دولة داس دلك أردن يدك أردن دلوقتي وجيزته لكن وسيك الدولة ده ما أنا ماشاس أهين أدل كان أضيع هذا لو كنت قيم الجل ما أنا ماشاس أهين أو مقالو يدنا لو كلا دقي أو الحاقي أو لا قد قيم الجل ما أنا ماشاس أهين أو دتك أي محاكو هذا حوار وضرات يوم قالوا بالسوق أو أركا دلك في بيسك في واجرين دت بدلنا الصوماليين ودولو دعراش قصوما يسيه براكتا كوا محان قولا ذاي فالفر حما ايو محوا هاي مقعيس الوركعا كوا اخيارتو وقهرتي حسن شيخ محمود ayaa hadlaya oo waxa uu ka hadlayaa arinta Soomaaliland wuxuu sheegay in Soomaaliland arinteeda aysan ahayn reer reer ku duulay ee ay ahayd dawlad Soomaaliyeed oo ku duushay markaas gobol Soomaaliyeed ku duushay sax intaas waa wada qoonsana madawladda Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ayaa arintaas diiday oo markaas ku canaananaya isaga isku canaananaya oo muddadii uu xilka hayay ayuu filin waayay inuu raali gelin siiyo gobolada Soomaaliyeed oo raali gelin ka bixiyo ma isaga inuu isku canaantale mise inuu dawladda Soomaaliyeed ku canaantale bay leedahay mise hadalka waxaan u fasirnaa in madaxweyne Farmaajo maadaama beesha markaas lagu eedeynayo in madaxweynuhu hore uu kasoo jeedo oo ugala jeedo in madaxweyne Farmaajo uu raali gelinta u bixiyay arin beeleed ma sidaas ula jeedaa mise wuxuu ula jeedaa markaas in arinta uu ku qaracsan yahay inaan la siinin raali gelin oo Farmaajo uu soo siinay laakiin qof kale oo madax Soomaaliyeed uu siiyo anigu ma garan karo hadda waxaad moodaa madaxweynashan hore ee Soomaaliya runtii aqligooda marka qofku fiiriyo oo qodobadoodaas uu fiiriyo runtii waxa aadaanaysa in siyaasinta ka soo jeeda magaalada Muqdisho aragtidoodu ay tahay oo kaliya in qof ayaga aan ahayn uusan kursigaas fadhin haddana ay ka keenay waayeen nabad magaalada Muqdisho ay 30 sanadood oo ay fadhiyeen ay nabad ka keenay la ayeen waxay dhaliil ka dhigayaan shaqsi in la yiri Farmaajo ayaa tagi doona magaalada Hargeysa waa wax la yiri maaha wax soo baxay kama hayno madaxa Soomaaliyeed waa wax markaas dadka Soomaaliyeed isla dhexmariyeen Soomaaliland waxay tiri arintaas ma dhicin oo madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay runtii waxaan noqday in olole ku galayaan waxyaabo aan dhicin oo lacal ah oo aan ila iyo hadda dhicin inay ku galeeyaan olole aad iyo aad ayuu madaxweynuhu ugu celceliyay maalinta weynta dawladda Kenya cadow inay tahay in ay waxaanaysay in laga maarmi in laga waxay waa isku xumahay fargelin ma garanayaa aniga dadka Soomaaliyeed ayaa ku haboon inay ka jawaabaan
ماشي كينا عدو عن عن لسوق كنا إنه قط هاي تريتري ينكا سافرت صدم كسر يججر كجوبان أو حبيب محمد ونويه حسن الشيخ محمود وحوكه اللي ودولت كي سوح دي حد كينيا وخلافات كبر بحية دولت الصوماليات ومركز إني دولت الصوماليات قد كأي حدي وحنا قلنا هاي حسن الشيخ محمود وحو تري مجال نيروبي يضل مركز دولت الصوماليات لو حرقي أو كمنان كون أو صوماليات أي كتران كرسران أي تري أود حو يلاوي إنه هو وردت كي جنسدان هلاقي دايو وردت قحنتي دبه ليوش عليو waxa uu wad u yeelan way in uu tago oo dadkaas booqdo waxa uu u sujuuday oo sujuud u dhigay markaasii xalay dadka dhintay ee Kenya oo markaasii uu booqanayay ayuu u sujuuday oo sujuud u dhigay Xasan Sheikh Maxamuud maanta Kenya oo ay khilaafaad kala dhaxeeyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka iyo Kenya inuu ku taageero oo uu ka dhigo in xadka Soomaaliyeed ee taqaana dawladda Soomaaliya qaybna xidhay qaybna ay markaasii saaxiib la tahay sidoo sheegay oo Itoobiya ay ka mid tahay ay saaxiib la tahay isagoo sheegay in haysan markaasii siyaasadu aysan saaxiib lahayn Xasan Sheikh Maxamuud Soomaa muuqanayso inuu taageerayo oo uu yahay nin taageersan in dawladda Kenya intay gudaha Soomaaliya soo gasho waxay doonto ay ka sameeyso ninka sida u hadlay aqligiisu noo caasi yahay maana waalan mise Cabdigood wuxuu dhig jiray maana waalan oo mise maxay arintan waa waalcas imin kaadan arintan waa waalcas war Xasan Sheikh Maxamuud markuu Nairobi tagay dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateen iyo awood waayay ma ilaaway fadhaxada shan sano ka hor kasoo wareegtay miyuu ilaaway Xasan Sheikh Maxamuud maxaa Kenya oo khilaafaad kala dhaxeeyay dadka Soomaaliyeed ugu dhiri gelinaya oo uga dhiganaya olole in xadka Soomaaliyeed la xiro Soomaaliya soo iyadu ma maamusho dawladda Soomaaliyeed hadii dawladda Soomaaliyeed ay qadkeeda xirato ma wax lagu dhaleeyaa mise wax lagu amaano ruuxanta waxa muuqanaysa in guud ahaan dadka damiirka ragani sheeganaya madaxweynayaasha ay aad u dhimatay oo baabaday oo hadda ay marayso meesha ugu dambeysay oo ah in oo sa ka fiirsan qofku waxyaabaha loo soo dhiibo oo madaxweynaha sheegaynaa wax ama keen u soo dhiibto intu dadka la hor imaado Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeedna runtii ay noqdeen wax iyagana aqaligooda hadba dhican loogu ciyaaro oo loo gagadiyo ay noqdeen oo runtii asal oo sa ka xishoonay in dadka Soomaaliyeed qof kasto aqal leh wuxuu dareemi karaa inuu la hor imaado runtii waa wax laga yaabo hadaba ugu dambeyntii waxaad moodaa in kasto aan ku dheeraanay laakiin xaqiiqdii markaan daawaday fiidiyowyadaas runtii anigu waxaan la yaabay oo aan aad u la yaabay ama aan isweydiiyay dadka reer Soomaaliland oo markaas ololaha lagu galiyo markasta oo waligeed ragga doonay inay madaxweynaha noqdaan waxay ka bilaabaan arinta Soomaaliland ayay ka soo bilaabaan waxay ka soo jeedaan magaalada Muqdisho ayay ka soo jeedaan labadan nin ay ka soo jeedaan oo ay madaxweynaha ka soo noqdeen waxay awood waayeen inay Muqdisho ka dhigaan nabad ayay awood waayeen waxay awood waayeen inay galmudug maamul u dhisan oo maamul kala dambeyntii iyo wixii loo baahnaa ay u dhisan ayay awood waayeen waxay awood waayeen inay Hirshabelle maamul ka dhisan oo maamulka loo baahnaa ay ka dhisan bay awood waayeen ragga sidaas saas in maanta Soomaaliland ku ololayaan oo ay maalin kasta ololaha Soomaaliland ku soo galaan ninka ayaga aan beeshooda ahayn xilki yimaadana ay uga dhigaan markaas ay ku shaabadeeyaan siyaad bar oo soddon sano ka hor dhinta ay ku shaabadeeyaan qad ma aqbali karaan qofka Soomaaliga hadii maanta la gaaro in aqligooda ma aqbali karaan mid kale tu waxaad moodaa in ragani guud ahaantoodba markan qiimeeyo waxay ka cararayaan san ognay dawladda Soomaaliya waxay soo bartay qorshihii ahaa in dadka Soomaaliyeed ay wax codayaan oo dadka Soomaaliyeed ay cod lahaadaan runtii waxay ka soo horjeedaan oo ay diidan yihiin guud ahaan boodba ma rabaan ragani reer Muqdisho ee madaxweynayaasha noqday ee Sheikh Shiriif iyo Xasan Sheikh waxay ka soo horjeedaan in dadka Soomaaliyeed cod shacab oo xor ah ay wax ku codeeyaan waxayna ogyihiin in barito hadii dadka Soomaaliyeed ay codeeyaan oo codka dadku yeeshaan inaysan cod lahaan doonin bay ogyihiin waxay ogyihiin fadhixada u taalo oo maanta khudbadahoodii oo 18 sano kadib ay dadka Soomaaliyeed ay la soo bixi doonaan ayay ogyihiin runtii arintaas ayaan aa sababta ay ugu dagaalamayaan oo ilaa hadda ay ugu dhageyeen ay ku leeyihiin yeelimayno waqti korsi war waqti korsi cid kale ma hadal xaalay ba dawladdu siyaasi sharciyada doorashada ay siyaasi marka guud ahaan dad marka la isku soo wada dar arimaan la isku soo wada dar bal waxaan ka codsanayaa in aad daawataan labada qodobood ee Sheikh Shiriif Sheikh Ahmed ay ka jeediyeen magaalada Muqdisho bal inta aad daawataan bal qiimeeyo oo bal waxaad ku qiimeysaan
ما هو أقصان كرنا دد قف شرف له أو مدحويل له وجي يذكره أو دد كصومالية هو جامي كرا ما هو أقصان كرنا مسوحنا هو أقصان هنا دد شنتي سنوات أي صومالين حلك إنك قصارتي أو أن أطرين كرنا شص سنة أو أن صومالية أصلا مدحويل صومالين أن أطرين كرنا قول أن دد بحن أقيمين يعني لك أن أقيمين يا مركب قطبه أنا واحد مود شو واجهه الشيخ شريف شيخ أحمد وعقله ونكسي يا المود شري لكن ويا ذا واحد مترهات كيس إنه قدر وهي المود ده ودبه هاي برامج يعني تركسو قبل جوينا تقيبها كل مدونة